مدحوين كوحيين كبوتلان عبد حكين عبد الله عمر عمي أي وحا أو كاقيب غلاي مناسبات بلاران أو لوغا هلا يي دبر قوين تقاد كا كولان كاسو أي سوقا بنقابيين أرر كهوين كبوتلان وربحين تاسي وحا مغالدا قرو وإنو غصو دري وريهن جامع دبراني أو كسوغن مغالدا سي كلن كان waxaa soo abaabushay wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska ee Puntland waxa ka soo qayb galay madaxweyne ku xigeenka Puntland Cabdi Xakiin Cabdullaahi Umar Haaji Cammey waxana kuna ka sidoo kale goobjoog ahaa gudoonka sare ee maxkamadda sare ee dalka waxa kuna ka sidoo goobjoog ahaa xubnaha ka tirsan golaha wasiirada ee Puntland khudbada kala duwan ayaa halkan laga soo jeediyay oo la xiriira arrimaha qaadka wasaaradda haweenka ee Puntland waxa ay soo gudbisay in siyaasadeeda soo socota 15 sano ay u qayb ka yahay in la yareeyo qaadka iyadoo sheegtay wasiirka wasaaradda haweenka Puntland أني ساحات مؤمن إن أرنتان أي كجلي دونان سيدا الشقاء أبور الهين هوين كقاط كجرع صدا لكن مركي أمضي لوعي قليو مركي لا شرح فائدة ولا يزبدل كعصب أو أي يجو قاطع دكان أو آمنان أي كل رقمان مركاس يزبدل كل هلايا تاسنا وحن كجا بارين هدول لا يراد إنه كاشنا إنه ولا كان أبو كرعوالة إنه سكدوبن أو رنتي هلاي نشتكي أن كباب إن لهين إن أمضنا ذدب ودعه إن أنو كسور شيء سنة هدول لا يراد إن قاط ك إن هاي تي سيد لوجو جلنا فلان كذا قالنا xubnaha kale gudisan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalka ayaa gaar ahaan Puntland ayaa waxa ayna ka sheegeen halkan kulankan sida ay arintaas u soo dhaweynayaan nabadoono iyo wadaba xubnaha ka tirsan arrimaha bulshada oo haween u badan ayaa kulanka ka hadlay bal dhibaatooyinka u leey horta qaadku qaadkaad ogeydeen ma qaad caadiya oo la cuno beer ka baxa taqiimeena kan Soomaaliya la keenaa beerta kama babayo bannaanka dameer waxa taa ma xunaan midka Soomaaliya la keenaa qaadka caadiga ah ayuu adduunka laga xunaa ma isla markaas waxa la keenay siduu u bixi jiray oo caadiga ahayd oo geeduhu u bixi jireen ma nejer waxa weeye qaad la buufiyo galabta la buufina subaxdiina waa la jaraayo sida haddaba ay ku soo saaraan dhaqaalaha qaarkood iyo cunooyinka qaarkood lagu keeno qaadku saas oo kaleeto weeye waa sun caadiga waxa uu daran yahay caafimaadkii waxa uu daran yahay dhaqaalihii waxa uu daran yahay dhaqankii soomaaliya dadka caalamka dadka ugu dhaqan fiican bay ahayd waxbayaalaha keenaya hadar dadka jirriga ah dhalinyarada maaragta waxaas dhan waxa keenaya aabbihii hagi lahaa faamiliga qorshe u dejin lahaa dhalinyarada wiilasha barbaarin lahaa ay ku dayan lahaayeen haddii uu isku ilaawo inuu jaad cuno waxay noqonaysaa dhalinyaradii wax laabaysa wasiiradii halkaas ka hadlay waxay booriyeen Abukar Cawaale oo isagu dadaal dheer u soo galay Ingiriiska qaadka laga joojiyo waxana ay ku baaqeen in ololihiisa la taageero dhamaadkii kulankana waxaa soo xiray madaxweyne ku xigeenka Puntland Cabdi Xakiin Haaji Cumar Cammey oo sheegay in ay soo dhaweynayaan siyaasadda cusub iyo barnaamijkan ay qaadka ku yareynayso wasaaradda haweenku oo sidoo kale sheegay inuu soo dhaweynayo ololaha la dagaalanka qaadka ka dhanka ah ee uu 9 sano soo waday Abukar Cawaale qaadiid waxaan dareensanahay inuu ahaa shir runtii muhiim u ah nooc kasta oo qofka binu aadamkii uu noloshiisa uga baahan yahay dee caafimaad iyo dhaqaale iyo cilmi iyo amni nooc kasta inamada iminka waxaan hubaa inamada lagu sheegayo gala ama burcadbadeeda noqda ama noqda shabaabka ama tahriibta gala qof walba badidooda waxaa laga yaabaa inay kaliftay inuu balwad yeeshay balwadii lacag waayay dabeedna hab kale oo uu wax ku helo oo ku raadsado inuu raadiyey waxaana leenaya $20 ee la siinaya qaadka uu siisanay maalinka majinta ka iibsanayo yaa ina wada kulligeenba ina xasuuqay aad ka waraysaa aad baan shirkuna soo dhaweynayaa waanad ku mahadsantihiin intii soo qabanqaabisay iyo intii kaleba aanu diyaar garowno sidii aynu Cawaale iyo gruubkiisaba aynu la shaqayn lahayn kulanku markuu soo dhammaaday ayo kulanka markuu soo dhamaaday ayaan la kulmay wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta qoyska Aniisa Xaaji Muumin iyo dabcan Abukar Cawaare iyo wasaaradda caafimaadka ayna joogta Aniisa muxuu kulanka muhiimadiisu dulucdiisu muxuu ahaa wasiir bismillaahir rahmaanir rahiim waxa weeyaan
runtii barnaamijkan maanta soo abaabulnay in horta aanu dadka ka dhaadhicino dhibaatooyinka iyo saameynta ku yeesha qaadka umadanada xagga horumarka caafimaadka dhaqaalaha iyo xag maskaxiyanba marka runtii inagoo kaashanayna Abuukar Cawaale oo runtii halyay ah u dagaalamaya sidii umadanada ay u horumari lahayd ogana tanaasul lahayd ka ganacsiga cunida iyo gadiidda qaadka ayaanu waxaan isku dubaridnay barnaamijkan insha Allah bidna kariim de khaasatan wasaaradda horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska barnaamij bay soo abaabulnay shay ku wajahan maalgelinta haweenka qaadka gadaya waatay Abuukar Cawaale gudoomiyaha dagaalanka qaadka wasaaradda haweenka waa tan idin soo weyn oo sheegtay siyaasad bay wada muddo shan sano ah oo qayb ka yahay yaraynta qaadka iyo isticmaalkiisa marka dhinaci wax ka galeen qoyska haweenka inay shaqo sameeyaan adiguna waa ku soo xiiqday landa sida muddo badan u baxay qaadka isla loola diriro ugu dambeyn landa waa laga joojiyay halkan Soomaaliya dadka qaadka haysta waa hubaysan yihiin beel beel baa la isaga haysta qof qof baa la isaga haysta sida aniga soo sheegtay in dad dhinaca weynka laga soo gala ganacsiga oo wax kale loogu bedelo ma ahaane adigu suuqa anfacaya barnaamijka wasaaradda aad iyo aad baan barnaamijka wasaaradda u soo dhaweynayaa runtii waxaan oran karaa hooyooyinku iyo qoysku waa laf dhabarta bulshada wasaaraduna inay arrinta halka ka wajahdo xikmad badan baa ku jirta mana aha dee Abuukar imaanshihiisa wasaaradda qorshaha horey ugu jirtay horey u sameeyeen waana sii dhiirigelinayaa inaan bal xirfad ahaan waxaan ku soo kordhin karo iyo inaan aan wadaagno fikir ahaan mooye kulankani waxa uu sidoo kale uu sii boorinayaa ololaha guud ahaantiisba qaadka lagula dirirayo ee Soomaaliya jaamacadda Barani Soomaali Channel Garowe.